عليكم دمان صحابتي إذا قالي كوسو دواذ قيبتي لبذ فيلم كنا قيبتي هر واحد نو قلت وقت شيني أشياء مرك جورجا قلت جين كبري ميو استمر كان أي ميك بوسو مرنين تنتنا يوها قاتينين إكسس ناي سميني سي سأقول نقطة كبر قرح من إنه لش يدون إسكوب دشوا كذب وحوك حين الميل توبر لو جوسو سمينا يا أرديدا كا معدا كوحدة دنا ويل كنيان أي توبر وها استمر كان نيان واقصني يا جورجا سني تميو حتى يضم ماسكشن لكن تليه ماشس أيو كامري ماسكين إسكوب حسو أرديدا قارنا ويكو قص قصلي شغل كذا لكن كيت أي الدفاعية استمر كانت تليه أي كو حناقي البدو ذكيتو يميون وعقابية لكن ويل كنيان أي أوغاني إني حنوصني يسميو يسقى أي نبوس كذا كجلي عقابته لكن تليه عقاب خطر أي كو عقابية كتب نيان وحو أركي يدو كلي قد سكفر ذا إسكان حمتين نيسا سلمر كان ووي ماني يسيب أشيقي بلا مرايد إنو كوق روح بنتي مرو البنا أي سيدا أهاتو يدنو يخطلي سوينا فرحيسا لكن فرحات يدي مرد ميستر ميسا قبر تشين لده مركي لسو فريسات يدو كشي كسين لبدو دو إنو حال الكاد حايو قبر يتشيني كمرد إذا يوكي نيسا سوقوها قاتشيو لكن وحو أركي ميو أوان سو في رينيسا ورانا يوكي قاضية هبين كيو رينا كلي قد ميو أيو لف ديي قبل يشين وحس كده يسمر بإنوس الوات ويل كيكوت لكن سق مر البوكسي فوقانية صاحب بدت شيان وح كلة اللي سكح ويل كانيان إنه كبرتو ما لين كده من قبل ليلة ده يقول كشام حد لسه دقيسة لكن إيوه كمه اللي ين سدى ورطق ميسو كيتن بوس أكتي سايومية وهايوون كدي ذي قبر كلا إني سافر يسطو إما كان وحنرك إن حسيت ذي سورات مرك يكسر واحد إني سك قرن زنيان إنه أركو لكن هو أركيا وحين سك قرن يسيتوب كذا أيوة ذا كلا ران نقد وحين كختل يس إنه أركو لكن أنت وأركو وكم صح أيو كتر تريا إسلام مرك لو حوجاني سكوح الجروب كسورات إنه كسو بيري كوح ذي سنة ويجلسة لكن صاحب كي موج أي دريم من مال ما هن قبر ميو إنه سفي عنو إلى لنيو وحن وديني وح كلا دحيا لكن يان وحوش كل يا تسيدي ولاش أي تهاي وكلا إنه أولاد رقمه وحن أوجاني موج بين إنه أشيء كتب شيئاً قبل يجين أي قل كود سود جيني ساسي هو قات يدي واحد كلا ده حيويل كان يان ما لين كده من جروب أي أشي قينا يان لكن لو قبل دوت أو حلا سوري أي أشي جميل إني تجين كل جد أي سي سورته يدنو ويدال سوي ناس كسي حنسة ناس يبونا جويل كان يان أي إيمان يا كل جد أي أنا سورانت إذا ما يستريا مجا عادة يا مجا عيسن اسكو ميل أيو كقريا يدنو مركز هذا هو أركت آثي وفر حيسة وحنا حسوسنا هذا الكيس حبيت الشيء أي مالين كل هاي ويل كاس يسفي عن أي كود ريالة وحنا نوم ليني إنه كنت عليها لكن هذا لين يدي ذا أي كسارس أو يستدين يسوي الكاس إنه تعلي هاي هبينك كورجا مالك كسر نقطة صاحبة الشيء أي واحد بوش يجلس إن ويل كل بدو دي مقعد شكون مالك قري لكن صاحبة أي بوش يجلس مرك هرب إني أجد ويل كاس إنه تعلي هاي هذا نميو نيدا إذا أي كسر يسوي الكاس إنه تعلي هاي هذا نوح نركن إني سوران يسورت أي مام ملك أوجيس لكن سور كذا اللي جسوا ديديو مرك ويدي سي سوت اللو قاذن وين وحلو شيء كل راف فرو بدو أفضل حن إني سكول حتر درسي مرضى من أي سنسيدا نص من لنا عكلا وحنركنا ويل كي كيتو يكبر ديشين إني يوس كجروب أهاين استمر كان أي قيس ميسي يسمع عذا هيك شقيناين يدنو أجانا يميكروفون ده أوتا شرتس ووي ما دونا هجاتيو إسلام كان هو هجاتينيا مركا أودمي أي كوع سنس إني ما تود بحن سونو وذا قضيان لكن وكدي ذي أونس كجتجيا كنت إيدا وحس وريسا يويل كنيان ويمانيا وحن وشيج إني داشيو هذا إسكنا سطو ما لين كده ما كان معته مركي تكتكيت يا أكت ذا سفر السنية وحن وشيج ما المه إني قرح بنتو عدتي هذا نا بوتر أيو كذا دادنيا استمر كنا صاحب دشين أيو يريس أويل كنيان لفديو كنت مركي أوت ما دنا صاحب دشين وحن وشيج ما المه إني عدتي أو يسبدشي نيان أريكا مركي ودي سنة نيان وحن وشيج يا حتى يمرك هرب إني أنا وح فرقي أنا أود حينين كتب صاحب ده هالشين يشيا أي لا تشوكت وحنا وي ماني نيان وحن وش يجي إن قبل اللي أي صوب أحسن سو أي كقريان ميو أي أرين كا كأقبل إن سيدا سمين دانتو قبل اللي مرك أوت ما دنو وحوش يجي إن أنا أري جول كين نيان سمر كانو مرك وقبل كتك تأي صوب كحين يا قبل ميو يدو نمرك وسيت جاي أي وش يجي سا إن سوران يكود بس لقى أقبل وي أي نوبه هنت عومات كيسا وحن وش يجي حسيتو مرك أوصل ما دن إن وقت ما دقلك معلمين تا هبين كده من جورج مركي تكتوي فكرة سوين ديار جروبيسي ما لين كده من أقولك معلمين تأي نيان كل كل مساس لما كان سوران تأي فهنسين يصف يا عنا وسوريسي لكن مركي لما يسايس أرن ساتجا وحي بأركي سويل كأنه مشقوسين وين يسكسو جيسا سيد وسو جيسا حنسا لكن ويل كنيان أي أوي من يوون سوت وسنيا وحنو دب وعلنا رسمه يقيبتي أي دقنيد قبل يشين أو قيبتك قبلها دحسعت وح مقلي سقف إنه صاد بصعد ويا عب سنة يسوي صاع عرس يسوي الكيكيت أي وعي يسوي يذا قعد سنة إنه عاويه لكن يسوي حوم لين يا بنت ذين يتاعي استمر كان هذا وحي وعي يسوي الكنيان نيان أو كسو عرس أيو كيت أركي لبدو ذن ويسوي عيا عيا يسوي عاويان مركي لك ولن تنا هبا يسوي الكيكيت وسين يسا وحني أوجاني ينقف كده بصعد إنه ها إسلام تمين شقشة قيسا مالين كده من وح أوجانيان ما ملياش فكلتيد إن حفل يشير أي ليهن قبل هنا أوجاني يكون قال إن كقب جلان لكن ميو أي كعب سنة سيد أورن سمينيان أي أو فكر يسجد درتي إن نقص وقب جلي صاحب هذا الشيء يكون أورن هذا موحك الأيادوق قب جلي سا
saaxiibada tishina waxay akhrinaysaa qof kasta inuu kala soo qayb geli karo qofka uu jecel yahay laakiin gabadhan buuran ee shia iyadu cidna ma jecla waxa kaliya ay jeceshahay waa cuntada mar walba inay cunto cunto haddii ay istiraada xiriir sameeyaan mar walba isbuuca kale ayay dib u sii dhigtaa isbuuca kale dib u dhigaysana weligii ma imaado waxaan arkaynaa shir inay galeen shirkiina uu soo dhammaaday wiilkii kiitan waxa uu bilaabay miyow inuu jeclaado maalinkii o dhan iyada ayuu fiirinayay dhinaca kale markuu fiiriyay waxwarka ee gabadhii shin ay isaga jeclayd waanuu ka soo jeedsanayaa shirkii markuu u dhammaaday xaflad yar oo kooban oo qurux badan ayay asxaabtii samaysanayeen haddana tartan ayay gelayeen iyagoo labalaba isku raacaya kadib kiito iyo miyow ayaa laisraacinayaa halkan iyaan iyo shinna laisraacinayo islamarkaana armaajo ay ku soo wada xirmayaan kiito iyo gabadhii miyow markii wiilkii oo dhan waxa uu fiirinayay gabadha laakiin aaday u naxay markuu arkay in iyadu dhinaca kale fiirinayso islamarkaana miyow waxay niyaysanaysaa in markan uu wiilkii niyaan uu armaajada ka furo sidii ay niyaysatay ayaaba dhacaysa wiilkii niyaan ayaana armaajada ka furaya sidaana ciyaartii ayuu ku joojinayaa kadib wiilkii niyaan ayaa meesha kasoo kaxaynaya isagoo ku adkaysanaya libraariga inay tagaan haddana ay casharaantooda akhristaan laakiin waxau arkay gabadhii miyow wax akhriskii inay ka daashay islamarkaana waxa usoo kaxaynaya xagga sare ee jaamacadda islamarkaana jawi qurux badan ay wada qaadanayan jawigun aad ay u macaanaa waxau arkayay inay qorayso magiciisii uu dareemayay xarfaha ay qorqoraysa inay magiciisii yihiin waxaana weydiinaya sababta u qoriso iyaduna waxau sheegaysa inay maqashay xikmad ah xilliga ay xidiguhu soo jeedaan haddii aad qorto qof magiciisa islamarkaana qofka aad wanaag u rajayso wanaaggaas ayuu helaya isaguna waxa uu bilaabay inuu qoro magaceeda isagoo wanaag u rajaynaya sidaana way kusoo wada baxayaan waxa ay imanayaan gurigiisii waxaana arkay wiilkii muuji oo hurda kadib waxa uu bilaabaya rooseetadeedii inuu gacanta u mariyo waana iskaga tegayaan laakiin gabadhii jiin ayaa u imanaysa wayna ku qoslaysa wayna toosinaysaasu wejiga iskaga dhaqo markay aragta wejigiisa oo wada rooseetaa isaguna gabadhan wuu jecel yahay waana iskaga tegaysaa dhinaca kale gabadhii miyo oo keligood wax iska akhrisanaysa wiilkii kiita ayaa u imanaya waxaanu bilaabay inuu wax u mariyo casharaantana uu akhriyo laakiin niyaan ayaa meesha soo geliya wuuna xanaaqaya markuu arrinka arko gabadhii shiin oo la cunteynaysay gabadhii miyowna markay aragta wiilkii kiita ayaa iskaga kacaysa laakiin sawirkii kiita ay meesha ku hilmaamaysa saaxiibada shiya ayaa u dhiibaysa sawirkii miyow miyowna iyadan waxba ka fikirin ayay buuggeeda dhex gelisay laakiin kiita markuu buuggeeda ku dhex arkay sawirkiisa ay weydiinaya iyaduna waxau sheegaysa keliyaata mawduuc inuu si lama filaana ku dhacay si uuna ugu fikirin inuu iyadu jeceshahay laakiin wiilkii kiito waxa u malaynaya inay jeceshahay iminkana sanadka cusba xilliga u dabaaldegayn ayaa la gaaray saaxiibada shiya ayay la joogtay saaxiibadeedna waxay ku amraysa inay sugto wiilkii niyaan inta uga imanayo niyaan markuu imaadana way kula sii dardaarmaysa inuu gabadha dalxiis u kaxeeyo laakiin safarada iyo basaska ay ka cabsato uu si fiican u ilaaliyo kadib wiilkii niyaan baska markuu koro gabadha ayaa isku daysa agtiisa inay soo fadhiisato laakiin wuu diidayaa gabadhii miyowna ayaa sidaas agteeda kusoo fadhiisanaysa islamarkaana waxay doonaysa inay iska dhigto mid seexanaysa waxaanay doonaysa garabkiisa inay ku seexato laakiin iyadu taa ma samaynayso wiilkii niyaan ayaaba isagu garabkeeda ku seexanaya waxaanay dareemaysaa farxad aad u weyn dhinaca kalena waxaan arkaynaa gabadhii shin iyo wiilkii kiita inay soo wada baxeen laakiin mootadeedii ay ka xumaanayso waxaanu ku amray in mootadiisa ay la soo raacdo wax isku dayso inay qabsato laakiin waxa uu ku amrayay keliyaata boorsadiisa inay qabsato dhinaca kalena waxaan arkaynaa safarka inay weli ku jiraan niyaan iyo miyow islamarkaana sawir aadu qurux badan ayuu hadyad uga dhigay uu isagu gacantiisa ku sawiray iyaduna aad ayay u farxaysaa markay soo laabtaanna waxay ku ridaysaa khaanadihii ay ku ururin jirtay alaabaha wiilkaa niyaan siiyo oo weli uu kusii jira sharaabkii oo taariikhdiisii ay dhacday habeenkiina waxaan arkayn afartoodii xaflad yar inay samaysanayaan laakiin cabitaan fara badan ay cabeen awgeeda ay u wara seexanayaan laakiin miyaan wuu soo jeeday kadib waxau arkay wiilkii kiito si qalal gacantiisa ku saarayay gabadha miyow wuuna kasoo qaadayay gacantii wiilka islamarkaana wuu soo kaxaynaya si uu u seexiyo qolkeeda laakiin way soo toosaysa iyadoo weydiinaysa muraayadeeda dibna sidaas ayay ku seexanaysaa subaxiina waxaan arkay inuu keligeed quraac u diyaariyay kadib way soo fadhiisanaysa iyadoo aad ugu mahadcelinaysa sidaasna ayay ku wada quraacanayaan kadib waqtigii dalxiiska ayaa ka dhammaanaya dhammaantoodna jaamacadda ayay dib ugu soo laabanayaan iminkana waxaa la gaaray isbuuc qof walba oo qofka uu jecel yahay jacaylka u sheegto keliyaatana waxa ay sameeyeen shukulaato ay u geeyeen qofka ay jecel yihiin haddii uu qofkaas uu ka aqbulataa macnaheedu way is jecel yihiin kadib gabadhihii waxay bilaabay inay shukulaato diyaariyaan halka gabadhii shiin ay shukulaato u diyaarisa wiilkii kiito halka gabadhii miyowna ay shukulaato u diyaarisa wiilkii niyaan soo qaadaysa iyada isku daysa wiilkii kiita inuu u geyso laakiin ma helayso sidaana way ku weynaysaa dhinaca kale waxaan arkaynaa gabadhii miyow in iyaduna siido shukulaatadii iyadoo doonaysa inay wiilka niyaan siiso laakiin waxay arkaysaa jiin oo la joogto weyna xanaaqaysa weyna iskaga tegaysaa haddana iyadoo soo socota ay la kulmaysa wiilkii kiito markuu arko shukulaatadii inay siido ay isku day inuu ka qaatay laakiin iyadu way diidaysaa weyna ka meermeeraysaa laakiin wiil meesha soo maraya ayay ku dhacaysa meeshana dagaal yar ayaa ka dhacaya waxaan arkaynaa wiilkii niyaan inuu arkayo iyadoo shukulaatadii xagga dambe ku qarinaysa wiilkii kiitana la taagan waxaana u malaynayay kiito inay siinaysay isaguna aad ayuu xanaaqaya meesha ayuu iskaga tegayaa ninkii dabana way soo dabagelaysaa si aa u siiso laakiin waxaa arkaysaa gabadhii lii oo iyadu u sida laakiin wuu ka diiday gabadha inuu ka qaato iyaduna aad ay u naxaysa markuu agteeda soo maro isaguna maalinkii o dhan wuu xanaaqsana wax keliyaatana umuu soo jeedin weliba wuxuu sii xanaaqsana markuu xasuusto in maalinkii ay siinaysa shukulaatada wiilkaa kiito
waxaan arkayna film yar oo gaaban inay duubayaan maalinkii oo dhan oo wiilkiin yaan wisdaadaafinay gabadha miyow inuu la hadlo iyaduna waxay u baahanaysaa waxayna banaanka ka soo gadato iyadoo soo baxaysa waxa arkaysaa shin oo shukulaato sida doonaysana kiita inay siiso kadib iyada ayay ugu dhiibaysaa iyadoo oranaysa wiilka ay ugu gee kadib shukulaatada ayay u keenaysaa wiilkii kiita kiitana waxa uu malaynayaa inay gabadhan miyow u keentay laakiin si lama filaan ah niyan ayaa ku arkaya markana wuu xanaaqayaa wuuna iskaga tagayaa waxaan arkayna gabadhii shin inay u imanaysaa wiilkii kiita iyadoo u sheegaysa inay shukulaatada iyadoo ay ugu soo dhiibtay miyow isaguna aad ayuu xanaaqayaa wuuna ka qoomamoon inuu ka qaatay dhinaca kalena waxaan arkayna iyadoo kula hadlaysa saaxiibada shin telefoonka inuu wiilkii niyan uu maqlayo waxaanu ogaanayaa in shukulaatada iyadu ayna u geynin ee gabadha shin ugu soo dhiibtay waxaanu bilaabayaa si fiican inuu iminka ula dhaqmo kadib shukulaatada ay isaga ugu talagashay ayay siinaysaa qayb kastana waxaa ku qornaa noqo saaxiibkay laakiin qaybtii keliyata ee ku qornayd noqo jacaylkayga ayay degdeg u cunaysaa si uuna isagu u arag miyowna qalin yar oo fudud ayay indhaheedii ku samaysay waxayna doonaysay jaamacaddeedii dhismaheedii inay dib ugu noqoto laakiin cid ka haysa maysan jirin si lama filaana wiilka niyan ayaa meesha ugu yimanaya isagoo u sheegay iyada darteeda inuu meesha u yimi islamarkaana waxay ku codsanaysa inuu jaamacaddii dib ugu celiyo iyadoo ka cabsanaysa gacantiisa inay qabsato ayay shaatigiisa qabsanaysa sidaana dib ayuu ugu soo celinayaa kadib macalimada ayaa rwaan u sheegay sarwaayad lagu qaban doono masraxa iskuulka atoore inuu ka noqon doono wuuna ka diidaya laakiin kama aqbalayso boodhkiisaba way soo dhejinaysaa gabadhii miyow ay la kulmasiyadan waxay u sheegaysa atariishadaha inay u tartami doono maalinkii dambe markii la gaaday xilligii treyninka siinaysa ay wiilkii niyan weynaysaa kadib kiita ayay la kulmaysa waxay u sheegaysa inuu isagu rwaayadda atoore ka noqdo laakiin isaguna wuu ka diidaya waxay ku qasbanaanaysaa niyan inay soo raadiso niyan markay heshana isaguna wuu diidayaa laakiin markuu ogaado gabadhii miyow inay u tartamaysa atariishadaha ayuu ka aqbalayaa umaduna waxay bilaabaysaa tababarkii inay siiso laakiin waxaa ku dhex jiray meel yar oo romantiga labadoodina aaday iskugu soo dhawaanayan iyagoo hilmaamiba xataa inay riwaayad samaynayeen ilaa iyo markay macalimadu kala fogeynayso gabadhii miyowna aaday u naxaysa manay garanin waxay samaynayso halka wiilkii niyan isaguna uu aad u naxsanaa kadib subermarketka ayuu cararaya biyana uu soo cabiyaa si isu dejiyo laakiin macalimadu haddana lee ayay tartanka kusoo daraysa iyadoo doonaysa inay eegto iyaduna siday wax u jisho haddii ay kusoo baxdeen waxay doonaysa inay lee ka dhigto atariishada islamarkaana lee iyaduba waxay doonaysa inay atariishada noqoto laakiin macalimada imtixaankii ka qaadatay way ku guuldaraysanaysaa sidaana miyow ayaa atariishada riwaayadda la dhigi doono ku noqonaysaa haddana tababar kale iyadi niyaan isla qaadanayaan laakiin markan wiilkii niyaan si fiican ayuu u fiirinaya gabadhii buu ka jeedsan waaya macalimaduna way ku xanaaqaysa waxayna iclaaminaysaa in wiilkii kiito uu ka noqon doono riwaayaddan atooraha isaguna aad ay u farxaya markuu ogaado atariishada inay miyow kumatali doonto ayuuba sidaas doonaya laakiin gabadhii miyow aad ay uga xanaaqaysa arrinkaas waxayna doonaysa niyaan inuu atooraha noqdo maalinkii dambe niyaan waxau arkay iyadoo wiilkii kiita lasii tababarinaysa islamarkaan aad ay uga masiiraya albaab dhalo ka samaysan ayuu ku dhacaya manuu arkaynin iminkana waxaa la gaadhay maalinkii riwaayadda lasoo bandhigaya ubaxaadu qurux badan ayuu usoo gaday miyow si markii riwaayadda ay dhamaysato uu guddoonsiiyo laakiin waxaan arkaynaa gabadhii shii in riwaayaddii markii la bilaabay ay aad ugu masiirsantahay wiilkii kiito maadaamuu ka hadlayay qalbigiisa waxaanu jilaya aysan ahayn riwaayad gabadhi miyowna iyadoo riwaayaddii jilaysa ayay arkaysa wiilkii niyaan ubax isagoo gacanta ku haya gabadhna uu dul taagan islamarkaan waxay u malaynaysa gabadha inuu siinayo iyaduna aad ay ugu maseeraysa wayna oynaysaa wiilkii niyaanna ubaxii intuu soo qaada ay qolkii gabdhuhu ku labistaan ubaxii usii dhigaya si hadhow miyow qolkaas ay uga qaadato laakiin gabadh kale ayaa meesha soo gelaysa ubaxiina waxay u dhigaysaa gabadhii jiin jiinna aad ayay u farxaysa marka aragto iyadoo odhanaysa niyaan ayaa ubaxan ii keenay gabadhi miyowna hadalkaas way maqlaysa iyaduna aad ayay u xanaaqaysaa riwaayaddii markay dhammaatay kiita ayay la taagneyd miyow islamarkaan ubaxaadu qurux badan ayuu siinayay laakiin niyaan ayaa meel fog kasoo arkay wuuna xanaaqay ubixii uu keenay inaysan sidan islamarkaan isagoo aad u xanaaqsan ayuu bannaanka iska fadhiisanayaa iyaduna way soo agmaraysa iyadoo iyaduna aad ugu xanaaqsan labadooda way isku xanaaqseen laakiin ma jirayo mid ku dhiirado oo ka kale la hadla islamarkaan isagoo xanaaqsan ayuu meesha iskaga tegayaa iyaduna dib ayay uga soo laabanaysaa maalinkii dambena ardaydii kuliyadda injineerinka oo dhan arrimo shaqa ayay usoo baxeen islamarkaana labadoodii isku gruub ayay ahaayeen laakiin aad ay u xanaaqsan midna midka kale lamu hadlin waxaan arkaynaa gabadhii jin inay la joogta wiilkii niyaan waxayna isku daysay koofiyadda inay ka buuxsay laakiin wuu ka diiday islamarkaan dhaawac yar ayay soo gaaday wuxuuna ku qasbanaanayaa inuu cusbitaalka dhabarkiisa ku geeyo gabadhii miyow ayuu lasii kulmay isagoo korna alaabaha iga soo dabaqaad iyaduna aad ay u xanaaqaysa habeenkii oo dhan way oynaysa iyadoo u malaynaysa gabadha jin inuu jecel yahay saaxiibadaha shin iyo shiyaana garabkeeda ayay taagnaayeen iyagoo isku dayay inay dejiyaan maalinkii dambe ayay meeshii dib ugu laabanaysa iyadoo isku daysa qalabkii inay kasoo urursa niyaan ayay halkaa kula kulmaysa wuxuuna u sheegay horo meeshan inaynu uga bixin maadaama roob fara badan uu iman doono wiilkii kiitana wuxuu ku sheegay libreeriga inay timaado isagoo fariin usoo diraya laakiin waxay u sheegaysa jaamacaddaba inayna joogin in yar kadib roob ayaa siruna u bilaabmanaya isla markaana wiilkii aaday u qaylinaya dhagaha ayuu qabsanaya markuu onkadka maqlo ma wuxuuna xasuusanaya maalinkii hooyadii dhimatay iyaduna markii arrinkaa ogaata ayay dhagihiisa qabanaysa iyadoo u sheegaysa inay garabkiisa taagan tahay kadib roobkii markuu bilaabmay waxaa u sheegaya hooyadii inay injineer ahayd waana sababtu isagu hadda u doonaya inuu injineer noqdo waxaan u sheegay dhismaha hooyadii ka shaqaynaysa inuu kusoo dumay islamarkaana uuna u adkaysan karin qaylada iyo onkadka iyo waxyaalahaasoo dhan iyaduna aad ay uga xumaanaysaa laakiin waa markii ugu horreysa ee wax isaga ku saabsan uu u sheego injineerinka weyba ka cabsanaysa asxaabteedin waxay u sheegaysa kuliyadeeda disayniska hore inay ku bedelan doonto laakiin waxay kasii cabsanaysa hooyadeed waxay ku odhan doonto
قالين كده من المقاله ده اي تبغى كل ابن اسابه ده هودين صوران اروس اسك قاد يدو نتاش اسك سو لبسني لكن سلم فلان استوديو كيت ينيان او يغنى فهم لكم صوران اسك قاد يهلك كل كل ميسا كمرمانك ايام ماشي سوق لي اسكو ويدين متك عروسك يدو ويخشلي سيدو اسك سو عرس مهشا كتب كيتا صوراتي مرك وصار مستا اي صباح يروح ارك شين او سوغيسا وحو حسوسن هذا لو هورنيان اوغو يري صاحب غبد هدي انا جعلين هلوغين مسكين تيرس كسيدا وين هرده وتوسنيا وحان او شيغي انو اولا دقم سيدا ايتا ولاش ويلغين اونا جعلين يدان لما فلان يكون نقنيس ادي اونا حيسا وحلا كل ميسا غبد مياو وحو البن اوغو شاكينيسا يدو ادو اونيسا ميان ويلا مروغونيسا عرفر بدن اي دريميسا لكن وحيس كوديسا صاحبتي اني دجسو أنا قيبتين اللباد أيا كودا مانيسا وينو يا قيبتين السدحاد هديان نقوع سبتي وحنكاعب سنة جانا كينا سبسكراب نوصات الفيديو وقنا لايك أذي أذي يدوم هاتسنسين مع السلامة.